dambaysana maaha aan koobab dhigno halkan koobkan rabadaanta aan ugu tala galnay waxa weeyaan la ciyaar wadani baan u bixinay waxaanay tahay inaan dhiri gelino dhalinyaradeena nasiib darro waxa weeyaan dhalinyaradeena waxay ku dhimatay oo ay ku dhamaatay ama badda oo libax badeedku ku cuno ama sidii ay maxay ahayd Libya iyo Yemen iyo meelaha kale lagu xiraayo ee ay dhibaatooyin fara badan inay ku soo gaaraysay ee nasiib darrada ugu weyn waxa weeyaan dalkoodii hooyo ee ay joogi lahaayeen ay ka shaqeysan lahaayeen oo ay ka waayeen cid si wanaagsan ee u gacan qabata dawlad u firfircoon oo dhalinyarada u soo jeeda wasaaradii loo sameeyay oo fadhiid noqotay oo aan ogeynba inay wasaarad dhalinyaradii sportska inay tahay ee moodisa inay madaxtooyada uun loo idmay inay fariisato oo madaxweynaha iyo wasiirada kale uun ay hoos fariisato annagu waxaan doonaynaa inaan muujino maaha inaan nidhaahno waxaan samaynaynaa markan xukuumadda haddana kursiga ku guuleysano waxa weeyaan inaan dadka muujino oo tusno inaan annagu dhalinyarada aanu naha ay yihiin caruurtayadii oon u damqanayno dhibaatooyinka maanta haysta waxa ahayd inaan warshado laydiin sameeyo ood shaqooyin aad heshaan waxa ahayd inaan garoomo laydiin sameeyo oo ood ku ciyaartaan waxa ahayd inaan laydinka xaqab tiro dreska oo ah waxa ugu yar ay dawladdu ay bixin karayso kabaha sportska oo waxyaha ugu yar yar ee ugu fudud ay dawladdu ay bixin karto ay dhalinyaradeeda ku siin karayso waxa weeye mushaakilaadka farabadan ee ina haysata laakiin insha Allah bismillaahi kariim wax yar bay noo hadhay doorashadana ka soo hadhay insha Allah bismillaahi kariim waxa weeyaan inaynu maanta aynu ka fikirno halkeeba inuu ku soconaa xageed ku socotaan maaha inaynu ka fikirno uun maxay maanta ka taagnahay dhalinyaradu waa inay ogaato waddankooda meel ka wanaagsan oo ka fiican inaanay jirin meel aad mustaqbal wanaagsan aad ku leedihin inuu waddankiina yahay meesha aad sharaf ku mudan tahay inuu waddankiina yahay inaad waddankiina oo hooyadiin iyo aabihiin iyo ehelkiin idin joogo inaad la fadhidaan ood la joogtaan inay sharaf ka maqan aanay jirin laakiin waddan kale markaad u tahriibtaan ee tagtaan dhibaatooyin fara badan ba caruurteenni ka soo gaadhay in badani jaalalkay ku jiraan in badani waxa weeyaan dadka loo yaqaano homeless-ka ee derbi jiifka ah dad fara badani waxay garan laayihiin ay doonayaan cirka ay maalin kastaba gacmaha ilaahay ka weydiinaya leeyihiin ilaahay waddankayagii dub noogu celi markay waxba ay ka heleen marka waxa weeyaan rajada ugu weyn ee maanta haysataan dhalinyaro waxa weeyaan dalkiina hooyo meel ka wanaagsani ma jirto laakiin insha Allah bismillaahi kariim farashka khayrka qaba wuu iman doonaa waanu idin furmi doonaa sidan lama ahaanayo ilaahay subxaana wa tacaala lagama quusto raxmadiisa raxmadiisana ilaahay weydiisanaynaa inuu ilaahay subxaana wa tacaala uu sidan si dhaanta u inoo garto inuu mas'uuliyiin wanaagsanna uu ilaahay annaka iyo dadka kaleba naga dhigo ilaahay subxaana wa tacaala og intii kursi ku fadhiisan karta ama ku fadhiisan doonta taasoo ilaahay ku xiran tahay ilaahay unbaa qaybayna ku qayb maaha laakiin inaynu ku dadaalno oo aynu u tacabno sidaynu waddankeenni aynu waddan horumara aynu uga dhigi lahayn waddamada dibadeed arkaysid mid walba dadkiisu unbaa wax ka dhigay innagu waxaynu ku wanaagsannahay cadceed baabaynu haysanaa dadka inta badana baraf baa lafaha jajabiyey markay waddankooda dhisayeen iyo kona light haysan oo heat haysan oo waxba haysan bay maxay haddana qabowga ay dalka intaa la eeg ay ku dhisteen marka ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay inaga dhigo dadka dalkooda hanta oo dalkooda u shaqeeya oo aynu noqo dad qaranimadu ay ka dhab tahay insha Allah bismillaahi kariim annakuna dadaalkayaga inta uu idin dadaali karayno waxa weeyaan inaanu waajib baana saaran inaanu idin shaqeyno inaan waxaan idin qaban karayna idin qabanno inaan waxa la wixii karaankayaga idin keenayno aan idin keenno insha Allah bismillaahi kariim waxaad ogaataan annagu waxaanu nahay dad idinka idin ka tirsan waalidkiinni oo kale un baan idin nahay wuxuu waalidku idin la jecel yahay baan annaguna idin la jecelnahay insha Allah bismillaahi kariim
وقتي كفر حد بضنا ونسكوي من دونا وحن آدي هذا قوم حد نقيا لبي صدنا كابتن لبي صدنا تيم أو ما أنت محا هيد كتر تر مدونا كوباب كان إن هالكن عاو ما أنت أي محا هيد بختي نصيب كود كوكا لقاعدن دونا نسيد أوكا لعياريا وحن يدين رجينا إن النقطان دني يرو سوى ناقصن عيارته أو أنا كلا حناقين أو هدي لقى بديانا no problem بريتنا وات بد أنا بدين دونا ما لين بقفون بابديا وحوي ولال كاجا كا عاد محا كا بديا وهنية oo maxaa haydeen waa walaalkaa haddii maanta badin weydana baritaad badin doonta insha Allah badmillaahi kariim si akhlaaq leh oo wanaagsan oo asluubta iyo wanaaga reer boor ma lagu yaqaano ee maxaa hayd aanu idin ku ognahay inaad ku ciyaartaan oo sharaftina aanu ognahay inaad leedhina aad umada kalena u muujisaan insha Allah badmillaahi kariim waxaan idin leeyahay ciyaar wanaagsan Ramadaan kariim insha Allah bishan bisheeda سند كان سند كيسة بش بش يبر واقو الله هينقو قارسيو والسلام عليكم.